السلام عليكم أصحابك كسو دوادة دوجين ميديا أو آدو غبرتين ورار وربحنو يقصوين عجيبة فضلا هاي اللوبين إن آد سبسكرايب سارتيد سي آد وهيشيد وربحنو واحتر له وربحين تان وحانو كاها اللي دونا بابا إيغا مهيمة دو أولي هاي عافماتك يوحيا بها أو أرون يهي سيدتك يوغفا إذيستان كو معانك إنك استو بابا إيغو معان يهي هدنا وحا أولادا غالا ما عذر كسون كروغا أما كادي معانك dadka aan qabin cudurka si ay uga hortagaan waxay badsan karaan cunista babayga labo difaaca jirka babayga waxaa ku badan vitamin C ga wuxuu xoojiyaa shaqada unugyada difaaca jirka una saamaxaa in cudurrada iyo waxyaabaha waxyeelada leh ee jirka dibadda kaga imaanaya uu si fiican iskaga difaaco saddex caafimaadka indhaha babayga waxaa ka buuxa vitamin A iyo waliba beta carotene iyo walxo kale oo muhiim u ah caafimaadka indhaha babaygu wuxuu hoos u dhigaa khatarta caadka indhaha fuulo ee loo yaqaano cataract babayga yaanyada iyo karootada waa saddexda cunto ee la isku raacsan yahay in laga helo caafimaad buuxo oo indhaha ah afar cayilka babaygu wuxuu u roon yahay dadka doonaya in ay iska ridaan cayilka maadaama uu ka mid yahay cuntooyinka dhaqso lagu dhargo shan caado wareerka babayga aan aad u bislaanin wuxuu ka qayb qaataa caado soo saarka waxaana lagula dardaarmaa haweenka caadada ka istaagi rabto babaygu waa jarjaranaysaa kadib malab saafi ah ayaad ku darsanaysaa oo qaado ayaad ku cunaysaa lix calool fadhiga babaygu wuxuu daawo u yahay calool fadhiga laabjeexa iyo weliba dheefshiid xumada maadaama uu yareeyo aashitada caloosha toddobo xiiqda babaygu wuxuu u fiican yahay dadka qabo sanboorka iyo weliba xiiqda ama neefta maadaama uu hoos u dhigo walxaha kiciyo alaajiga sideed gaaska babaygu caloosha wuu bixiyaa babaygu caloosha wuu bixiyaa wuxuuna yareeyaa asidka caloosha dheefshiidkana wuu wanaajiyaa laakiin liin dhanaan iyo sokor midna ha ku darin sagaal walwalka iyo weliba diiqada cilmi baaris lagu sameeyey jaamacadda alabama ee dalka maraykanka ayaa lagu arkay in babaygu hoos uu u dhigo diiqada iyo walwalka toban maqaarka iyo timaha babaygu wuxuu hodan ku yahay vitamin A wuxuu koriyaa timaha waxaana uu la dagaalamaa agoolka maqaarka wuu iftiimiyaa wuxuuna ka qaadaa unugyada dhintay waxaa laga sameeyaa kareemo iyo shambooyin kow iyo toban findoobka geedka babayga waxaa ku jira maado loo yaqaano babayn taasoo ka hortag u ah caabuqa iyo weliba samaysanka malaxda khaasatan markuusan aad u bislaanin markaa qolofta iyo weliba maqaarka aad ka saartid babayga waad shiidanaysaa adigoo biyo ku darin markuu cajiin oo kale noqdo ayaad marsanaysaa wejiga shan iyo toban daqiiqo kadib waxaad uga dhaqaysaa biyo qandac ah